بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنه ونكسن داودية شقيمها قدرين تيقايها نقامدان داودية الملكة دافها الدنيا دي دلك قدية سباد نقالة جان قادي سن هل كان ايوه حرمت تلفيشن كيستاري مقالة دبروعو وحنا لسو قاري داودية لمين تان هو دي دين سومريك جنة وركة تلفيشن كيستار هادي ربيد من وحيدين ورمي دوناني وخالد احمد محمد خالد بكيله qodobada daawada yar wararka telefishinka Star ugu door karo leed ku daawan doontaan waxa kamid ah xisbiyada Soomaaliland iyo ciidiyo sidoo kale kulmi ay waxay kulan la qaateen gudida dhexdhexaadinta xisbiyada Soomaaliland maraayaha dekedaha Soomaaliland iyo waxa lagu maamusay balmarin kala duwan taas oo lagu qorsheeyay sida la tilmaamay waxa qabadkiisa daawadayaal qodobada wararka caalamka aad ku daawad doontaan inta wararka telefishinka caalamiga ee Star TV ay socdaan waxa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trump ayaa si weyn uga cadhooday kadib markii la joojiyay intiisiisii ku aadanaa deerka uu ka dhisayo xuduud dowlad wadaago dalka Mexico kuwaas waa qaar kamid ah qodobada wararka telefishinka Star TV oo kooban daawadayaal waxaad ku soo dhawaateen qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan.